barasaabka gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku maray xafiisyada laamaha dowladda ee magaalada berbera kormeer, isagoo barasaabku xilligaasi uu kormeer ka sameynayay xafiisyada hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada berbera maamulada u jooga qaarkood ay xilligaasi albaabada u xidhnaayeen isla markaasina wax shaqo aanay ka soconin. Barasaab axmed ayaa markii uu kormeerkiisa soo dhammaystay warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxaanu tilmaamay inuu qoraalo digniin u qori doono cidda ay khusaysana uu ku socodsiin doono maamuladaasi aan soo shaqo tegin. Geesta kale waxa uu si gaara u bogaadiyey maamulayaasha iyagu xafiisyadooda fadhiyey, isla markaana bulshadii loogu talagalay sidooda ugu shaqaynayay. Xafiisyadaasi furnaa ee shaqaynaya waxaa ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka, kastamka berbera, cashuuraha berriga, wakaaladda biyaha berbera, xafiiska howlaha guud, xafiiska wasaaradda warfaafinta gobolka saaxil. Ayaynu kormeer shaqa ugu tagnay xafiisyada. Runtii mar horena saxaafadda waan wada soconnay oo waxa weeye shaqa maalmeedkii caadiga ahaa baan ku wada soconnay, iyo kormeerkaygii joogtada ahaa ayaan ugu kuurgelinay xafiisyada shaqadooda laamaha dowladda ee kala duwan. Runtii xafiisyadii aan soo marnay kuwa shaqaynayay iyo kuwa markii aan shaqaynayn labadaba way lahaayeen. Waxaan aad u ammaanayaa wasaaradihii iyaga oo maxaan ku dhahday shaqaynaya shaqaalahoogu joogta yihiin aan ugu tagnay, waxaan digniin siinaynaa xafiisyadii aanay shaqaalahoogu xilligii loogu talagalay aan xafiisyadii furin ay xidhnaayeen soo marnay. Kolley digniintaas waxay noqon doontaa mid qoraala oo loo gudbiyo meelihii ay khusaysay wasaaradihii maamulayay ama hay-adihii maamulayay ee dowliga ahaa baan uu gudbinaynaa. Subaxda hore xilligii shaqada dhulkii aan tagnay wasaaradahan aad ka waamaanaya waxaa ka mid ahaa, saan horey baa idinku sheegay, wasaaraddii caafimaadka oo kale, wasaaradda maaliyadda, wakaaladdii biyaha, maxaan ku leeyahay howlaha guud, warfaafinta lafteeda oo xilligaa iyagu ma lahaana sidmaba seexdaan oo aan ugu tegayna xafiiskooda. Xafiisyadaasi runtii kuwa aada u shaqaynayay xilligaas eerlida horeba shaqa tag oo diyaar howlihii qaranka u hayeen si fiican u hayaabay ahaayeen. Kuwii kale xidhnaa digniin baynu siinaynaa insha allahu. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan ayaa muddadii uu barasaabka gobolka saaxil ahaa waa markii labaad uu kormeer ku sameeyey xafiisyada laamaha dowladda ee magaalada berbera. Mubaarak Nirig, Star TV, berbera.